Shirkadda Nugaal oo ah shirkad ka shaqeysa qodidda ceelbiyoodyada waaweyn Soomaaliland ka qoday in ka badan 120 ceelbiyood ayaa subaxnimadii saaka dooxa kala jabay gobolka Saaxil ka bilowday. Ceelbiyoodu cusub kaasoo ay bulshada ku nool magaalada Berbera ay ka faa'iideysan doonaan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda kheyraadka biyaha Soomaaliland Siciid Axmed Jibriil ayaa shirkadda ku ammaanay ceelbiyoodyada tayada leh ee ka qoda Soomaaliland iyo sida quruxda badan ay ula shaqeyso wasaaradda kheyraadka biyaha. Sidaa daraaddeed ayaan maanta ku dhagax dhigaynaa shaqaduna ay ku bilaabmaysaa annagoo ku kalsoon in shirkadda Nugaal oo iminka 2 horteed bay kasoo guurtay galbeedka waddanka ama meel Hargeysa ku dhow, iyaduna kana ay bilowdo shaqooyin kalena ay la hayso wasaaradda. Sidaa daraaddeed oolkan waxaan filaynaa in aan qodaalkiisu noqdo 200 mitir, biyo wanaagsan in ay ka soo baxaan, biyaha wanaagsan oo tari wax ka qaban doona baahida biyood ee magaalada Berbera oo magaaladii ganacsiga, magaaladii dhaqaalaha, magaaladii ilbaxnimada, isla markaana biyahan keliya aanay cabaynin bulshada Soomaaliland ee ku nool, ee ay nala cabayaan, inalana qaybsanayaan dad kale oo ganacsi u yimaada. Geesta kale isna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uulka socday shirkadda Nugaal Ismaaciil Dayib Axmed ayaa isna faahfaahin ka bixiyay shirkaddu waxyaabaha ay qabato. Mubaarak ama bacdu wajacalna min almaai kula shayin xaya. Anigoo ka socda horta markale waxaan mahadnaqayaa isku-xigeenka wasaaradda agaasimayaasha wakaaladda biyaha ee Berbera, maai ku-xigeenka iyo dhammaanka madaxda kale ee aanan xusin iyo meediyahaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Bacda salaan anigoo ka wakiila oo ka socda shirkadda Nugaal INC, shirkaddaas oo ah shirkad ku caanbaxday qodidda ceelasha dhaadheer iyo kuwa gaagaabantaba oo shaqaynaysay muddo hadda 13 sano, islamarkaana khibrad aad iyo aad u badan leh. Waxaan rajaynayaa insha allahu tacaala in ilaahay nagu guuleynayo muxuu ahaayo qoditaanka ceelkan sida ugu dhaqsiyaha badan aan dhammayn doono uguna wanaagsan. Waan ku faraxsanahay runtii inaan ka qayb qaadano biyo ballaarinta magaalada Berbera oo ah markii koowaad aan imaadno. Marka waddanka oo dhan waan ka shaqaynaa kimanigaas insha allahu tacaala, waa kimaniga noocaas ah ee saasad nala soconaysaan. Salaamantiina, asalaamu calaykum. Shirkadani kuma koobna keliya qodista ceelbiyoodyada balse shirkadani waxa ay bixisaa biyaha macaan iyadoo guud ahaan waraabisa xaafadaha kala duwan ee gobolka Sool. Xamse Axmed Ciid, wararka telefishka codka bariga Afrika, magaal xeebeedka Berbera. Waw, wasbiilkiisu fiican saaxiibey. Madkeeshi samaa? Maasha Allah. Saaxiib, maxaad ku shubatay? Waxaan ku shubtay xilma furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.